أولا waxaan ka mahadcelinaynaa kasoo qaybgalka ka soo qayb gasheen kulankan. Intaa kadib marka hadda meeshan aan soo fadhiistay, Talxa waxaan weydiiyey su-aal, yow dadkan sida iskugu keentaan in halkan fadhiya? Yaa, runtii ma isma lahayn intaan oo dadka magaalada waa la is yaqaanaa. Marka dad saan maxal u ah hal kulan isugu keeni karaa waa runtii arrin cajiibayaad, waana meesha ay tahay meelahan oo kale in laga faa'iidaysto aqliga meelaha uu ku jiro iyo xikmadda iyo aqoonta in laga faa'iidaysto. Intaa kadib sidii ay sheegeen Agaasim Talxa iyo Wasiir Xamud, ahna uu Kudir Xamud Soomaali ahna lagaba taga mugti lagama tegi karo. Marka sidii ay sheegeen meeshan waxaan u fadhinaa in aqlidiini aada maaragtay la aruuriyo ood aruurisaan oo maskaxda la shiilo oo magaalada Muqdisho iyo gobolkan Banaadir qorshihii looga shaqayn lahaa aada isku soo dardartaan oo lasoo aruuriyo, haddii amniga ay tahay, haddii cadaaladda iyo garsoorka ay tahay, bilicda hadday tahay, iyo waxyaabihii kaloo la xiriira oo dhammaantood halkan ku qoran. Aniga kolleyba waxaa muhiim ii ah amniga waxay la xiriira wadaadaa laga sheegay qur-aan qul hulu ku dhan yahay. Waxaan aaminsanahay amniga haddii wax laga qabto inta kaloo inay hagaagayaan. Amniga haddana haystana waa amni iska cad oo dhibaato kale iyo qabaa'il iyo mushkilaad kale maahan, ee waa cadow argagixiso ah oo khawaarij ah yaa halkan noo fadhiya oo guryihii noogu jira oo duurkii noogu jira oo baabuurtii nala saaran oo baararkii nala fadhiya. Aniga marka waxaan jeclaan lahaa runtii aqligii xamar caasimada iyo dadka degan meeshaanu maanta fadhiyaa, waxaa la rabaa aqliga inaan soo aroosaan sidii magaaladan Al-Shabaab looga xirib tiri lahaa. Lama rabo keliya in laga saaro, lama rabo in la sifeeyo, waxaa la rabaa in la xirib tiro oo salka loo jaro. Sida salka loogu jari karana waxa weeye nin kasta inuu soo sheego, qof kasta magaaladan jooga inaad keentaan aqligii looga dhaadhicin lahaa inuu soo sheego. Qofka uu Shabaab ka ogyahay maahan keliya, xataa qofku ku tuhmay dagaaladi sokeeya waxaa maqli jiray intuu noqon lahaa ree hebel baxsaday, ree hebel qalad ku dhintay ha noqdo. Marka Shabaab intii uu ciyaar ku baxsan lahaa qaar dadka magacan ka bixino, waxaa laga yaabaa Shabaab dagaalkiisa in dadku siyaabo kalan loo kala aaminsan yahay. Aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan in qabiil lagula dararo iyo qabaa'il. Adduunka waxaa la yidhaahdaa argagixisada doodaha waa ka adag tahay, laakiin argagixisada qabaa'ilaadka ka adag iyo shacabka. Tusaale fiican hadda waxaa Ciraaq. Ciraaq markii Maraykanku yimid waxaa laga qaban waayey oo nimanka Alqaacida yimaadeen oo sunnigii iyo iyagii maaratay maxaa ku dhex maray oo sunnigu soo dhaweeyey. Markii dambena isla sunnigii inay dadkii ka laayaan dheergaradka ahay oo sida hadda xamar oo kale iyo gabowdarka kale baad weydiisan waxaan sii bilaabeen. Markii ugu dambeysana sunnigii iyo qabaa'ilkii iyo wixii waa lagu kacay maaragtayna salkaa loo jaro. 7 sano hadda Ciraaq kama dhicin wax qaraa, hadaan qaadanayn 7 sano. Markaa Shabaab qofkii qabiil kula dareeri kara, midkii dowlad kulala dareeri kara, midkii adeerkiisa abtigiisa ay direen oo dakaan ahaan u raadsan karo la dareeri kara, qof kasta oo Shabaab la dareeri kara, aniga waxaan jeclaan lahaa inuu dagaalka qaybtiisa ka qaato oo dagaalka oo dhab naga noqdo oo sida hadda duurka erga ugu jiraan oo kale, sababtoo haddaba dagaal qabaa'iluhu ku jira Shabaabku. Waxa ka socda Hiiraan waa qabaa'il uu la dagaala, dad uu la dagaalaya, in dhergaradkoodu yoolaynaya. Marka aniga afrikoodna maaha, waa sax dagaalka hadda lagu jiro, waxaan qabaa in qabiil ahaan lagula dararo, dowlad ahaan in lagula dararana waa qabaa. Haddaba qabaa'ilka iyo dowladdu waa isgarabsanayaan Soomaali. Taasiyaan runtii jeclaan lahaa inaan xoogga saaro. Waxaa weheliyo kale dhibaatooyinku waa badan yihiin, Shabaab keliya maahan, waxyaaba kaloo yar yara waa iska jiraan, ama weeraha noqoto ama muxuu ahaa caqabaad kale waa iska jiraan. Korontadu waa kamid, sanadkii dhowaa koronto shilka xamar ka dhacay wuxuu ahaa almost 100 ahaa, dadka ku dhintana 50 waa ku dhow yihiin. Marka shirkadaha marki la weydiiyey waxay leeyihiin dadku alaabta ay gadanayaan yaa quality goodu liitaa oo dalkii quality control male iyo maaragtay
marka ayu ruuxdu waa kamid in waxyaabaha wax laga qabto runtii oo ka fikirtaan oo xoog la saaro. Tii warku wuxuu ku dhanyahay inaad aqligiinu soo arursaan al rabaa inaad waxaa la rabaa laba sano hadda kadib wax mar waxaa ku aragtaan inaad la dhibsan oo u qaadataan idinka waxaa soo arursaan oo la fuliyey inay tahay. Marka intaas ayaan runtii jeclaalahay inaan kusoo gabagabeeyo. Xiritaankuna waa noo beri, guddoomaha ayaa noo imaan doona. Muxuu ahaa wadal waxaan ka tagay ma jira, haddana waa noo furan yahay kulanka. Waxaan ku dari lahaa maadaama wax u jeeday saxaafadii iyo meesha maaragtay fadhiyaan Xasan iyo Koofi ayaan u jeedaa. Ya ha oo odayaasha saxaafadda kamid ah runtii waa weyn. Dagaalka hadda Soomaaliya ka socda waa arkay xoogaa isqabsi oo saxaafadda iyo ka jira iyo dowladda. Aniga aad uma aqaano saxaafadda iyo shuruucdeeda iyo waxyaabaha, laakiin waxaan rabi lahaa inaan dhexdhexaadiga noqon. Runtii waxyaab leh ayaan dhexeeyay dalka iyo annaga iyo dalkan deriska Kenya markaan badda isku haysanay. Saxufiyiinteennu mararka qaar waxay uga hadlayeen sidii inay maaragtay saxufi Mareykan oo tibinayo kale ama Yurubiyan oo tibinaya. Marka waxyaabaha dhexdhexaadiga noqonaa runtii jira oo dagaalka hadda socda idinkii dadka ay ugu dhib badan yihiin ugu dagaal badan yihiin tiin Soomaa laga soo bilaabo 2006 idinku bilaabay oo madaxda idaacadaha la idinka laayay, dadka ay ugu necab yihiin ugu fog yihiin waa idinka. Marka idinkana wixii xaq u leedihiin oo basica inaan la idin diidin, tusaale ahaan shabaab qof waxay ku dileen hurwaa inaad sheegtaan in la idin diido sax maaha, laakiin inaad shabaab awooddeeda soo xoogaysatay hurwaa waa soo qabsadeen dayni dhinaca kale ka soo galeen wadajir sidoo kale inaad dhahdaan taas waa xaraan iyo wax qoorta la iskaga jaro. Marka waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waa noo faraxsan.